السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسين سلامي دمانتين حال الدين كورما عافيماتكين كورما رير تيك تاك اسم أسيل هذا الوي ما انتنا يلا مفانتين واني غالة جندة وانا نوالي مستر دا داسي اسم بو اكسنتان تيك تاكن لو دن بير مشال كوهوي اني غا مكاسو كورو مفانتين بل سي مهم دي اني غا سنغالي تاس ما هانو وحياوها اني غا مانتنا يدا سنغالي يمي اتي dadyo badan ayaa may jiray markii TikTok live ninka asaga sagalo ama furudo ama bulshi badan ka dhax jiro ay waxyaabo iska dhax jiro dadaba may iska jiray oo maantan ayada ee oo akhliga saaxiibanka ahaayno ama illa ahaayno oo waxyaabo maantan ayada ee oo maala yaani ayo meeshaas ayada ay isla fadhiida oo reero comment ka dhig leh ayaa dhahay waliba mooyana dadka live ka sagalo oo kii la hadalo ee badiba saas ma aha laakiin dadka comment ku dhig laga ah aya waxa waaye sheey waxyaabo oo unnecessary in ahayno maantan ayada eto iya adiga meeshaas ayada ay isla fadheede ninka dhinaanka TikTok yaba ka sagalo ayba kii yaba ka sagalo ayba anaga ugaayne balse may siin sheega faday meelahaas oo adiga waxa waaye wal hadda maantan ayada ee jawaabi oo caadi ahayn oo ama xumaato ka dhayanto anaga meesha ma ka bixin karno ma fahanteen ileen waxa waaye adiga ja qalbiga iyo akhliga iyo waxyaabahan ayaaba ka bahdilinta adiga ma fahanteen balse dadkaaga walaalka eeyo oo maantan ayada hor u socodka muujiyo yano ama difference ama isbeddel maantan ayada ee ku muujiyan fado yano dhanka social media ha balse markii anaga sagalayna fariima ayaa wadnay fariimahaas ayaa hadda waxa waaye we expect ama waxa waaye at least we think may in malayoyne dadiyo qaar oo bulshada kamid ayo intii fariintayna dhigano oo positive ka ayano oo waxyaabaha fiican ayaga ka baxsadana oo ka amal falan meelaha luruuga san aragoytan waxa waaye meelo oo aan caadi ahayn waay maantan ayada ee wayarishko dhinaanka hadalkii isku dhaho ayaaba jawaabti adanagaas naftirka antas bir ama bilooda ka fikiraas maay ilmoogan hadda dareeran waxa waaye iska kaso kortan meenaad alaahay ma fahanteen balse waxa waaye reero comment ku dhigle comment ka dhigle dhahay aniga TikTok live markii anaga sagalno waxyaabaha maala yacniga ee oo meelas isan ku weydiiyoytan hadii isan dhaaf waay then the first question you ask and we think is an appropriate waxa waaye wal hadda maanta reer dhisan dumiyaawo ama dad walaalo oo maantan aday ama live ka jira naftar jaba ada oo kashafata fadeexa karida iyo waxyaabaas baadi meel ku soo qorow ada galo waxa waaye we going to block your ass ma fahanteen balse waxa waaye blogga ku dhajiyaana TikTok kale la soo kufurud korta hadana oo kick kasta ada sagalon waxa waaye we understand how you word things ma fahanteen waxa waaye that's how we figure it out marka waxa way hadii isan iska daytan intee waxyaabo noocaas ama email isla fadheetan I am going to block you insha Allah ta'ala waxa way not personally aniga waxa way and what will believe though how I am good ma fahantay ilaa waxa way social media isla fadheedo waxa way people say expect the unexpected ma fahantay marka waxa way waxyaabaha oo liida doonya ama waxa ilaan bulshido dhan dareerta legend dadada way lama ka faaliyaas ma fahantay I understand that waxa way laakiin dadkii kale meeshan ayada ay ka jirano hoogo wax yariishka badil isla dhaho adag sidii dadku qoonsadaan waxyaabaha dibka dadka diidina anagii maantan ayada in isku weerayno waxyaabaha san ah iyo adana dhanka comment go kooyto waxyaabo qaldan oo meeshaas ayada ah ama jir ama injirne adiga maantan ayada meel ka safa tuutiyoyto those are the things that waxa way oo reer naaredka number 1 la agada iyo taas etu way hadii adiga waxa way if you're not thinking right if you're not like waxa way if you're not in the mood or dadka adiga waxyaabo positive in la qaybsada in la qaybsada sabab aan haayayno stay away from people's life stay away ma fahanteen iyo dadiga iyo ma iska jireena dadka binaaadin way anaga ma fahanteen waxa way people make mistakes ma fahanteen marka you don't have to record and at the same time post those things on your TikTok and spread the rumors ma fahanteen ama waxyaabo xun xun oo adiga spread gareeyo waxa way looma baahna ma fahanteen marka intaas haday may ku turjumaasi waxa way dadkii haday akhliq in saaxiibkan ahayn intii ada et oo adiga oo hoogo yar bir dhiman ada et iyo maantan ayada ee dareeman way ma fahanteen ilaa waxa way qofku walaalka ee markii asaga walsan asaga naadiyoyo oo qof kale meel iska sagalo kuma su'aalno amina jabaan meel weydiyo ninkii meesha saarinay iska dhaho meena ma linki jawaabe ada jaa recording ka keen dareer way meena ninka si inki jawaabo iyo sugooyta adiga duubadooyta TikTok aan wadooy may ka faa'iidaas way meega kun dollar ninku suubi ay aragay TikTok aan naftar jabal sheego dhataayna meenaad dhalinyaradaan hada meel TikTok anaga ka dirna meega ku suubi oo tan weegi hata 500 200 100 mal ku suubi oo meesha fayda ma fahanteen
sababtiyo maantan ayada ee aakhiradaada adigana aan iska hilaayaa sabab ma way marka meena waxaan waa dunya ma fahante balse maysan sheega faday fariintan ayada ee hadii adiga seen sidee so please share with your friends insha Allah ta'ala si badadke adiga oo amaanje on sugunayno magac hun hadii suubsuto ka kasaan leon magac waa hadii suubsuto la ka kasay le ileng may tiktok ab hadii anaga follow anaga dheno ayaab maalan maalmaha kamid ee aad meel safar dheedas le adiga sawirka wada ama adiga hadalku koodoyd waa way tagida nagadaas maanta ayada marka maysan sheega faday please dadka samanta fidiyoyna hadee waa way dabagal wala dhaaw ama anka suubadan may ogaadaysay qofkaas anti asa naftar iyo bin aadan asaga ee horta qalbiga gali adiga mooyana meenada oo daada anta safadheeday waxa way wal qaldan dhanba ma sheegow hadii masqanta aad kaas geliido hadii aan ma kaso korobo marka kaas asaga marka waxyaabaha qaar oo commentada lagu soo qorooyo ama su'aalaha noocmeenal jabaanka ee qofka live ka la weydiyo oo aad nafta su'aal may la weydiyo ninka kaas asaga jawaabtis ba aad ka soo iyo mark ninka higa ans weydiyaas meenada ee request darsada ninka hewlo may ahay marka kan may ahay cancel if you know the answer please don't ask dad kale iyo jira maanta ayada ee below or requests there's so yana balse we can only fit at least 5 extra people besides us ma fante hadii la ala live anaga ka jirna way balse hadii su'aali aad dad weydiyaasa oo eto common sense ayada eto marka dadka weydiye si for example sheegooyinka maanta ayada ee shugul waxa way sheekh sidi iyo waxa way Sheikh Abdul Shakur iyo Sheikh Umar iyo waxa way dhalinyaro badan oo maanta ayada ee oo diinta baradeno oo maanta ayada ee ayaa TikTok seen safadeeyaan wal seen weydiyooyaan su'aalaha badi hadda maanta la weydiyooy anaga aragoyn iyaba may kamid ayana waxa way nin inaak wal ka saabsan yahay leeyna nin inaak wal ka saabsan yahay hadii saal ido ana li furay walo kansa may su'aal kala ada weydiyaaso jannada kin dhawaaya sabab ma jiro furotaan iyo nin inaak kan seedo iyo leeyo su'aalo gansa ana taas abkiya ma fande warnimin yahow meelaha landareer kulli aragoyne adduunkii asagi yaaba may dareemase intii gabagabo asaga ee ileen may sheeyahaas amal wal nin inaa ka saabsanyo oo familba eyo oo ka saabsanyo adigii dagaal iyo waxyaabahaas iska dhaaf laakiin waxyaabaha intimate-ka eyo oo passion-ka eyo nin inaak waxyaabaha ayaga isku hasma anaga ogsigno waxa waaye badiba may la suubiye sheegaha waaweynka taa intii masaajid ayaga safadheedan saas ma ku wadiyaayan maalan iyo maina maanta ayada ee mail schedule gareeyay maalmaha adiga dumarka iyo maalmaha kale maalmaha niminka nin walba si gooni iyo sheeg kaas asaga ee la kooday ma fahanteen waxyaabahaas mail lanka talgal iyo social media safadeeyayta ki hadana la qabado ee la duubo ee meenada nin xumaata asagana injeeda iyo qabado asagana si fidiyo hay balka asagiyo on fahmoyno aranta taas ayay den darado wa may diitay aran adiga oo naagta adu dhugu korti waxyaabahaas walka mid ah iya maanta ayada la soo dhugo kula sheego inta la dhugo way ninka si kala anfasirid iyo meenada ee gaal way walow waxyaabaha si la fadheedi that is unnecessary ma fahanteen dhugo usuba faruuro ku dhoyay meesha faruurogi aad aan qaadati iyo may kamid ata adduunka gadoonki hada dareer iyo kamid faruur nooma aan qaadati balse ida sin salaama insha Allah taala waxyaabaha qaar oo maanta ayada ee oo common sense ka ah oo dadka alweydiyo meenada oo waxyaabaha qatarka ee adiga waxa samayn mooyane adiga sheega su'aal weydiyoyte and you on the other side laptop ka dhin kinyaale google ka dhaweyd google sheega nagadu kore sheeg mail taas ayada ee google ku buu ayaga dhan waa dad convert ee waaye adiga diinta hadda dhow soo gali iyo may dareemase oo waxyaabaha technology-ga waxaan maanta ayada ay oo horeba aan ka saayno waxyaabahi ayaga mudan ayagana lamadi ayaga akhriisidan iyo meel la galiyo sheekh daada saasadeey sheekh walaba saasadeey hegan ninku buuyay kiya adan research ku suubiyay ta kiya qaadoyda ninkano live ka ee tan ila antii sidee oo markii uu la dhalay ba dhigta ta linka aadami iyo meelata benta way meenad google basaan ma dhoyo Google may ka fadhayda aad iska barati aad naftar ka baabe may muslim ma aad waajib ma ko ayo anti diinta aad barato waxyaabaha adiga ilaahay in ku dhawaato aad fadhayda anti aad barato waajib ma ko ayo may waxyaabaan aad Google ka aad ka weydiyo ninkan walaalkaaga ee meel fadhiyo oo hata beenta way aad ka dhoyd hoosaga soo qoray no this is a lie this is not true why is that hadii adiga dhigta aan xamil kuraayno kabax meesha taas ayada ee comment ka dhigliyaash ka baxaan dadkii kale oo maanta ayada ee oo dhagan sidan fadooyinka faa'iideysan sidan fadooyinka amal falan fadooyano haka amal falan ma fahantay
diinta la sheegayba naftar jab Google iyo ka aaminsanta way hadii maanta aayada maanta ayada ay kamid ayaan hadii aad la ku waydiyo mahayd aad naftar ka ba ma chapter ma way hewlo ma way ninka mar hadii isku dhoway aad aragto Google hortas in yaala meena ada ee chapter hewlo waxyaabahaas iyo research garaway fadhi way iyo nin aad maanta life of adiyo iska mad managada kora ma faante si aad aan fahmooyd ingiriiska naftar jab si aad aan fahmooyd ma ahan si kala way naftar jab af arabiga waxa way intaas iyo inshaal bahe way ma faante harf walba af arabi waxa way macna gooni yeelato wixii aadan meel isla fadhayda sameeylate sheegan walaatis baqalato sheegan wulu dhisan way balka alxamdulillah rabbil alamin ka dhayrado ma fado amal iqaadana man baahanyo laakiin dadka comment ka diiglaha oo very unnecessary su'aalo oo maanta ayada email ku waydiyo ama comment ka diigdiyaal ayana dadki oo manin dhisinyo koy dumiya ayaga leeyaan ama dad walaal ayo muslim ayona is dareerno afya in is deen arab ya in is deerno maanta ayada abda walan dahab ayo oo qort in is giliyuyo maanta ayada balse alxamdulillah rabbil alamin armahaas iyo may faday intii video kan asaga ee in share gareeyo reer TikTok aan wada waayay reer TikTok dadaa may jiray amaanjo usugunaayna markay channelada sheeqada maanta ana sheeqooyinka ma in sheega faday qofka hadii diriska u saayo ada ka soo hayso su'aal ada ka weydiyo kale qof walaalkayga Jacko Sokodi oo dhanka TikTok heshi hadana may siin dhefaday insha Allah u dhaala dhanka YouTube hada anaga ka jirnana qofka hadii ada fahansinta please don't mention their names just answer the question ma fahante su'aal kaliya anka jawaab mooyane heewlo kan dumaashiday way iyo qofkan qof walaalkay way anaba ka soo iyo kabax wax iska bax ileen su'aalaha qaar ayaga ku warsado siin warsado mar amal ka shaka shak boy ba ayaga ma fahante balse alhamdulillah rabbil alamin su'aalaha qaar la siin waydiyoyna may weelaseena okay anaga iyo maanta ayada ee research suubiyaan si goon ahaan ka kings jawaaban hata ninka al dhaw ma fahante ileen waxa waay hadii aad isdhato sheegul kulli isagna iska dhigtan oo meel fadheedana ah wal walba unaba ka jawaabo korna isan isdhatan may dhiyaasay mar amal meena aad alaahay hal saas aad koodow koodoy dile qof daa aad iska eeta ma sha Allah meel aad dad walaalka wal in sheegoyto oo aan baahanyana ilmiga maanta ayada ee korka ka jir qofkaas asaga in jaa jawaabta ka soo yibay laakin viewers way wali aad dhoyto ba doobudo isan ma fahante wasa yada sin salaame aniga daada waa hadal ma ku nooga insha Allah taala waxyaabaha adiga oo obvious ka oo banaanyaalka yano waxyaabahaas umbaba tilmaamo way siibo oo dadka haddii ku hooyano meena si walaal ya dhaayna dadka qaar oo su'aalaha noo min jabaanka ee weydiyooyan iya maanta ayada ee marka may fadaa intii hoogo yar la ka caayiro ama haasidnimada ama odowtunimada maanta ayada ee jirto dadku xumaanta faafiyaayno oo koobi gareysdaayno waxyaabahaas intii la ka fogaado iyo kulliyati aad in rajay way aniga way daada way waani i wal sheek insha Allah taala barnaamijka kan asagaas iyo anka magac dare way ileen may waxyaabaha dhiyooyan mar amal ada naftar kaba may islate keep your composure waxyaabaha islate but they get you going sometimes mafante that's all how why their intention is mafante how they get you going view get waxal ku raadiye aha daada ma dhir fam lahayne wal day aniga kan asage qorshe amala ka jire may saas dadii may ka haliyada dembanka ayna may kala ana qorkay ada ka hali amala day rajay sawi meena mafante balse alxamdulillah rabbil alamin dadkaas ilaahay ma noo dhigo qof hadda maanta ayada ee xumaata meel wal us unsuubi ana wuligay masuqabona masadikna meesha taas ayada eto ma dhana ninkan wali suubi ay dee dabalnimas i wal genius my hadii us dabal us ay meel us ka faylinay bajir hadii wali us suubiyo and dabalnim an arag yada intention ki asaga ku wada ana ma ogsinyo dada acting very good ka ayama bande ko amal ba iska act gareeyo waxyaabaha ayaga suubiyo adan intaas la fadheed ma dee dabalnimas eh mashaarub gaant fulinki dabal ku ahaayo adoo dhanka autismki waxyaabaha iskaas laga adoo sidee uu ka aqta gareeyay mashaarub gaant dabalwa may in duubad waydan wareeji waydan mashaarub gaant dabal way may inde waydan balse waxyaabaha qaar intii ku fududaado ma aha saas la seen doho insha Allah taala kulayaa de waxa way dimbigaani dimbi waalidka in ilaahay dhaafo insha Allah taala dadkii samaanta filiyay ilaahay anoo dhigo dadku xumaanta maanta ayada diidinay ilaahay anoo dhigo bal insha Allah taala ma fahanteen alhamdulillah rabbil alamin abba sin salaame dhamaantina hadana insha Allah taala anigu ayo legend the one and only master dada hada waxa way intaas yar oo adigu oo fariin ah asin wadaa insha Allah taala kulay may rajay intiisan oo qabilno intaas samaha jicel intii xumaanta jicel yagna hada waxa way meeli ilaahay in wada kulay anaga iska kaso korna ma faande meeli ilaahay in wada kaso korna nin samaalin sheegay maalan walba xumaan le asaga wada hada waxa way naarta dibid meesha bayta naara galaas ma ku dhoyn laakiin mar hadii xumaatada badati aad arwayta lama muslimno isjeelan walaal iska dadiroob aad sheento hadii kaas ku adakin yaalame dadas iska dadiraasa bahasa sali quraas wal dareera wagaas eeda sin salaame insha Allah taala hadii intii hawada markaa anaga kulama doogno meeshiin leey insha Allah taala assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.